waad mahadsan tahay runahaantii muxuu ahaa waa fursad annagana aan aada u soo dhaweynayo magacaabista la ii soo magacaabay inaan safiir ka noqdo jamhuuriyadda Jibuuti anigoo safiir uga noqonaya dowladdayda Soomaaliya. Runtiina waxaan rajaynayaa insha allah in ilaahayna ila garab galo wax alla wixii markaa waajibaad ahna in sida la ii faro dowladdayda ii fartana inaan u guto aada iyo aadna si gaarana aan uga shaqeeyo xiriirka labada dal. Wasiirka qaabilaadiisa aad iyo aad baan ugu farxay, waana weliba aad baana laigu soo dejiyey. Kulun waxaan rajaynayaa insha allahu inaan waraaqadihii aqoonsiga inaan iga u gudbiyo madaxweynaha u gudbiyo Iscaali Cumar Geelle, mudane Iscaali Cumar Geelle. Marka waxaan ku boorinayaa meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed in ay safaaradaha xiriir ay la sameeyaan. Muxuu ahaa isheeg taa keliya maaha inay dhibaatooyinkooda kala sheegtaan, laakiin in ay la yimaadaan horumarkooda, taakulayntooda, garabgalkooda dowladda, in dowladda muxuu ahaa isheeg ay aada iyo aad intay ula socdaan oo muxuu ahaa isheeg yacni waxyaabaha wadanka ka dhacayo inay aada iyo aad muxuu ahaa dhanka positive-ka ah oo dhan ayagana intay dhinacooda ka qaadaan ay horumariyaan, because dalka maadaama uu burburay hal maalin kuma soo dhismayo.